kulan ay maanta isugu yimaadeen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho xildhibaanada baarlamaanka ee ku jira xukuumadda iyo qaar kale oo ka tirsan mudanayaasha aan ku jirin golaha wasiirada ayay kaga dalbadeen gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari inuu xilka iska casilo ka hor inta aan lagu kala bixin mooshinka isaga ka dhanka ah xildhibaan Qadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inaanay jirin xildhibaan ka bixi kara mooshinka laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka iyadoo taa bedelkeedana sheegtay in xildhibaanada saxiixay mooshinka ay ka bixi karaan oo qura marka la horgeeyo baarlamaanka ee arrintaasi ay noqoto in cod loo qaado mooshinka waa la dhigay procedure-ku galay gudoomiyihii sharciyadaas meel mariyaa jooga waxaan jeclahay in lagu kalsoonaado xeer hoosaadkan uu gudoomiyaha mooshinka ka yaalo ugu horeyn isagu saxiixay waa nasiib daro waxay wax u dhimaysaa aqoontiisa waxay wax u dhimaysaa diintiisa waxay wax u dhimaysaa karaamadiisa in uu yiraahdo halkana looga baxay waayo cidi kama noqon karto marka la aqbala kadib ilaa laga geeyo baarlamaanka gudihiisa golaha shacabka dhex ka daba imaashanaya waxay tahay codkaaga aad leedahay doodaada ku sheeg sanduuqaagana ku muuji 184 mooshinka haduu gaari waayo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waa gudoomiyihii golaha shacabka haduu gaaro 3 meelood labana 15 bari gudahood golaha shacabka wuxuu soo dooranayaa gudoomiye kale waa wax cad sidoo kale xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka ee mooshinka ka keenay gudoomiye Jawaari ayaa tilmaamay in gudoomiyaha baarlamaanka uu ragaadiyay howlihii baarlamaanka waxaana uu codsaday in iyadoo aan la isjiidjiidin uu gudoomiyuhu xilka isaga dago qaran dumis mani la dagaalan hay'adaha ma qabno inaan la dagaalanno hay'adaha dastuuriga ee qaranka laakiin waxaa nasaaran waajib ah inaan toosino wixii qaloocan haddii ka jiraan dhinaca baarlamaanka iyo haddii ay ka jiraan dhinaca fulinta dhaqaaqa ay sameeyeen xildhibaanada sharafta leh waxay ku badbaadinayaan baarlamaan la ragaadiyey waxay ku badbaadinayaan baarlamaan howshiisa lagu wado cagajiid gudoomiye Jawaari nin sharaftiisa dhowranayaan ku waaqeynay intaad jidjid qarankan gelin lahayd ama ku rontayba inaad istiqaalad iska dhiibtid Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kamid ah xildhibaanada ka soo horjeeda gudoomiyaha baarlamaanka ayaa kulanka ka sheegay in laga bilaabo xilligii mooshinka laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka uu sharcigu qabo in hawsha gudoomka uu sii wadi doono gudoomiye ku-xigeenka koowaad saacadii la keenay mooshinka wixii ka dambeeyay hogaaminta baarlamaanka waxa xaq u leh gudoomiye ku-xigeenka koowaad asiga hogaamintaas iska leh waxaana siiyay heer hoosaadka baarlamaanka iyo shuruucda noo yaalo ayaa siiyay taas hadii lagu qanci waayo waxay noqonaysaa arrin lagu qaldamay sharci runtii gudoomiye Jawaari waxyaalaha lagu soo eeday waxa kamid ahaa inuusan ku dhaqmayn heer hoosaadka iyo dastuurka taasna waxaa daliil u ah qodobkaas uu og yahay oo asiga saxiixay markuu inkiray oo qodobkaas la soo fadhiistay wixii xildhibaanadu ku soo eedeeyeen asiga cadeeyay taas daliil u ah waxaan kale rabaa inaan cadeeyo ilaa xalay waxa